haddii ay masalada kugu weyn ee mar walba kugu soo noqnoqotaa tahay sideen wax uga bedelaa noloshayda, sideen qofkaan ahay uga dhigaa qofkaan rabo inaan noqdo, sidee baan u gaari karaa ama u rumayn karaa waxyaabaha maskaxdayda ku wareegaya. qaaciido yaroo fudud baa aniga i caawisay oo isbedel macnale inaan ka sameeyo noloshayda ii saamaxday. waxyaabaha anigu aan isleeyahay waxay noqon karaan dariiqyo loo raaci karo ama loo mari karo isbedelka naftaada aad la rabtid. waxaan u ururiyey qaaciido fudud oo ABCD. qaacidada yar fudud waxaan ku ururiyey tiirarka ugu waaweyn ee isbedelka aad raadinaysid aanu ka maarsamayn. wuxuu ka bilaabmayo furo u ah manhajaaga, sidaad u fikirtid, sidaad adduunka u aragtid, ma aragtay sheekada maskaxdaada ka dhex socota, qaabkaad waxaad iskugu sheekaysid, sidaad u aragtid waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya, manhajaaga. furaha isbedelku waa in aad ku hawshootid oo tacab badan gelisid inaad maskaxdaada iyo maankaaga iyo adduun araggaaga saxdid, aad la dagaalantid ood naftaada kala dagaalantid suququlka iyo ereyada xuduudaha kuu yeelaya maskaxdaada u diidaya inay ku dhiirato isbedelkaad raadinaysid. taa waxaad iska weydiin kartaa su'aal ah oo maskaxdayda sideen maxaa negativity-ga gelinaya. waxa gelinaya caadiyan beeraley baynu nahay. beeraha marka la beerto waxa ka soo hoos baxa haramaha ka soo hoos baxa waxa lagu tilmaamaa geedo aanad rabin adigu, laakiin geedihii aad rabtay ka soo hoos baxay. adigu maad beeran, manaad dhiirigelin inay soo baxaan, laakiin way soo baxeen. marka waa la harameeyaa, waa la gooyaa. maskaxda ibni aadamkuna waa sidaasoo kale. si geedaha iyo fikirada iyo humuumta iyo maaragtay dareennada iyo afkaarta hore ku wadaysaa ay maskaxdaada ugu awoodaystaan, waa inaad kala dagaalantaa haramaha oo ah wax kasta oo negative oo taban oo maskaxdaada u diidaya inay ku dhex koraan afkaarta waaweyn ee hore ku wadi karaa. waxaa ka mid ah inaad si joogtaa qowlkaagii waxaad ku hadlaysid u bedeshid. oo ereyadeennu waxay saameeyaan fikirkeenna ereyadeenna saameeya, isla ereyadeennuna fikirkeennay saameeyaan. marka inaad attitude-kaaga iyo manhajgaagii si aad adduunka u arkaysid wax weyn ka bedeshidood tacab iyo tiir iyo waqti badan gelisid sidii aad u sixi lahayd manhajgaaga. taas markaad ka soo adkaatid waxay dhalin doontaa dareen awoodeed oo gudahaaga aad ka dareemaysid oo saamixi doona qodobka labaad ee qaacidadeedu ah inaad aamintid, belief. marka manhajgaagu khaldan yahay, adduun araggaagu khaldan yahay, waxaad aaminsan tahay oo ku badan laabtaada waxba ma noqon karo, waxba lama qabsan karo, meeshaan joogaa maaha meel wax lagu noqon karo, dad taageero ma haysto, waxba ma aqaan, waxaasaa kugu badan. laakiin markaad manhajgaaga saxdid waxaad dib u soo curanaya is-aaminidaadii luntay ee ay lumisay adduun araggaaga khaldanay. marka waxa halkaa ka dhalanaya oo iyadana tiirka labaad ee uu ku istaagayo isbedelkaagu noqonaya inaad dib u soo dhistid oo dib u soo noolaysid aaminaadii naftaada, inaad adigu is-aamintid. because qofka iyo mashiinka iyo qalabka iyo cidda qabanaysa hawsha isbedel ee noloshaada aad la rabtaa ee halkaa ku geynaysaa waa isla naftaada. marka naftaada inaad siisid kalsoonida iyo aaminaadda ay ku dhaqaaqi lahayd. xasuusnow, haddaanad is-aaminsanayn oonad naftaada iyo karaankaaga iyo ahaanshahaaga wax moodayn oo in wax kuu goyn karo aanad aaminsanayn, waxba kuu goyn maayo. haddaad aaminsan tahay inaad wax qabsan kartid waa run. haddaad aaminsan tahay inaanad wax qabsan karinna waxaad aamintaa run kuu noqonaya. self belief, inaad naftaada dib u aaminto oo caqiidadaad naftaada, iimaankaad naftaada ku qabto, eed karaankaaga ku qabto, iyo inaad dib kalsoonidii naftaada u soo ceshato ayaa iyadana tiirka labaad ee buddiga u ah ee aasaaska waa inaad isbedel macno la samaysaa. markaad haysatid hag ama adduun arag sax ah oo aad ka nadiifisood kala dagaalantid negativity-ga iyo haramaha,
naftaada kalsoonida iyo aaminsanida aad ku qabtidi uu awood leeyahay aad aaminsan tahay inaad wax walba qabsan karto awoodo wacyiga dariiqa aad u baahan tahay qodobka saddexaad ee ugu muhiimsani waxa weeyaan inama wadayaan kaliya manhaj saxan iyo is-aaminaad nafaad waxa sidoo kale qodob tiirka saddexaad ee muhiimka noqonaya inaad karaankaaga dhistid competence inaad karaankaaga dhistid waad baratid aqoon baratid xirfado baratid dadkeegii baratid dariiqyadii baratid agabka iyo tabaha iyo hanaanka loo maro meesha rabtid inaad gaadhid qodobkani muhiim buu u yahay waayo labada hore waa furayaal kanina waa taayiradii ku waday inaad leedahay karaankuna wuxuu noqonayaa dhowr nooc wuxuu noqonayaa garashadaadii wacyigaaga iyo ogaalkaagu intuu taagan yahay because marka ogaalkaagu hagaago waxa hagaagaya howlqabadkaaga markaanad wax ogeynaynaad wax garanayn eenad arrin garanayn waxba kama qaban kartid so inaad ogaalkaaga wacaalkaaga aqoontaada fahamkaad waxa aad raadinayso u leedahay inaad dhistid fahantid baratid daba istaagtid dadku wax ka yaqaana buuga daba qabsatid daba martid isku xeertid dadka waxaad ka faa'iidi kartay wacaalkaaga iyo aqoontaada iyo ogaalkaaga wax ku dari kara very important qodobkaas ma adkayn karo because ogaal bay ka bilaabantaa howlqabad oo dhan waxa kaloo noqon karaa karaanku inaad xirfado leedahay skill setkii inaad leedahay farsamadii iyo xirfadihii ay u baahnayd inaad waxa ku suuro gelisid oo aad maaragtay ku dhaqaajisid isbedelka rabtid karaankaaga inaad dhistid maan saxan xirfado aqoon ogaal wacaal xidhiidh farsamo dirsanaan baashan iyo maaragtay niyad wanaagsan oo ku riixaysa doonis xoogan oo kuu diidan inaad iska nasato waxaasoo dhan waa karaankaagiio isku qofalan buu noqonaya karaankuna waa awoodii fulinaysay isbedelkaad rabtid inaad samaysid tiirka afraad aanad ka maarsamayn isbedelkaad raadinaysa ama inaad isbedel samayso aanad uga maarsamayn uguna muhiimsan waxa weeyaan inaad deliver garayso in manhaj saxan is-aaminid iyo karaan laysku daray natiijo aad ku keento inaad natiijo macnale keento inaad soo saarto ood keento dhaliso isbedelkaad rabtid qoontaad doonta yeelo fahamkaad doonta iyo cabqariyadaad doonta yeelo is-aaminiddaad doontiyo manhagga ugu saxsan adduunka yaalla yeelo haddaanad wax ku qabanayn oonad natiijooyin ku keenayn oonad nolosha wax kaga bedelayn oonad ku saamaynayn noloshaada iyo nolosha dadka kugu hareeraysan oona isbedel macnale ka samaynayn naftaada gudaheegiyo deegaanka kugu xeeran iyo dadka kugu xeeran dee maxay dhaantaa qof aan garanayn qofka wax yaqaan ee aan aqoontiisu wax soo saar lahayn iyo qofka aan wax aqoon sidaa darteed aan waxba soo saarini maxay isdhaamaan waa in intaasoo dhan aad ku keentaa ood ku dhalisaa isbedel muuqda oo macnale oo naftaada ku dhaca oo deegaankaad ku nooshahay ku dhaca oo dadka kugu xeeran ku dhaca waa inaad noqotaa agab isbedel waa inaad noqotaa awood isbedel dhalis waa inaad noqotaa awood curineed oo wax curinaysa oo xalal soo bandhigaysa oo mushkiladaha nolosha yaalla la dagaalamayo oo kula dagaalamaya ogaal iyo aqoon iyo kasmi iyo xirfad isbedel la ka keenaya waa inaad indho u noqotaa oo dhego u noqotaa oo iftiin u noqotaa oo toosh iftiiminaya meesha muhiimka ee loo socday in la arka ay tahay aad u noqotaa dadka iyo deegaanka kugu xiran waa inaad isbedel ku dhalisaa waa inay kaa muuqataa karaankaad dhistay awooddaada maskaxeed iyo is-aaminidaada nafeed waa inay keentaa hogaamin hal curin leh oo isbedel macnale ku sameeya dadka iyo deegaanka kugu xeeran aad bay muhiim u tahay inaad natiijooyin maskaxdaada ku haysid in dadaaladaadu ay ku dhammaanayaan natiijooyin macnale ood natiijooyin gaadhid oo aad dhalinaysid maxsuul macnale oo la dhadhansan karo la odhan karo waaw waa kan waxaan u baahnaa waa in karaankaagu uu dhaliyaa natiijooyin macnale oo isbedel ku keena naftaada dadka kugu xeeran iyo deegaankaad ku nooshahay natiijooyin uuna dadaalkaaga oo dhanna waxa ugu weynaad ka gaari doontaa maaha natiijo fiicanood hesho ugu dambaynta markaad dadaal nafhur ah u gashid inaad noloshaada isbedel macnale ka samid waxa ugu dambeeya ee aad gaadhaysaa maaha natiijadaad rabtay waxa ka weyn natiijadaad rabtay waa qofka aad noqotay
qofka aad noqotay dadaalkaa kadib ayaa natiijada ugu weyn eed ka heshay dadaalada